حفلت قليل شبين تدفعتي شنادي كبحدة محد كعلوم يلوكو برتو دراسات كدين تسلام كاي اللوقة داي اللوكو قبتو تيل كالدوري مجالي دبور ما حبسو مسوعد كمناسبة تاني واهيد مسير سرلوسو اجاسمي يوحكو قليل شبيني لحي لباتن ارتو وحن مناسبة تاني كالسو قيب كلي مسؤولين مامول كمحد كعلوم ودين والدو مضاني مرتي شرف كلي ورين وح هذا الكفرين مضاني عبسلان حسن تكال وحن وفافاي كبي maanta waxaan joognaa xafladii qalin jabinta ee dufcadii shanaad ee macad luqadow oo aynu maanta gobolkeegii joogno oo aynu hadii ilaahay noo imaanaynahay aynu u baarigayno ama aynu hambali u garab joogno ardayda ka qalin jabinaysa macad luqadow. Macad luqadow wuxuu ka mid yahay muasase weyn oo sidaa sheekhu noo sheegay khayrallah siiye xikma foundation la yidhaahdo. Ardayda maanta qalin jabinaysa aanu joogno qalin jabintoodii waa laba qaybood. Qayb waa qaybtii shanaad ee ka qalin jabinaysa macad luqadow waa qaybta luqadda carabiga ee ka warar daraasaadka uu ku daba jiro, laakiin aanu maanta daraasaad ku jirin. Qaybta labaad waa qaybta luqadda ingiriiska oo hadda iyaguna maanta dufcadoodii koowaad qalin jabinaya. Dhammayseen albaabkii koowaad ee aqoonta, laakiin waxaa diyaarinayaa intii ka dambaysay ee inagu inaad barataan ay qurux badan tahay. Waxbarashaduna male waxaan ku leedahay dhammaad, waa bir un bay leedahay, ma dhammaato. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay ardayda hambalyo. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa cudbaayaha u kala dambeeyey macalimiin, waalido iyo culimaawdiin, waxaana ay ducaya dardaaran u direen ardayda. That's needed here is to say congratulations, congratulations and congratulations. I know that you have finished and successfully completed your program, especially the students from the graduate students. They have successfully completed their diploma program 2 years. And they have achieved the required level. So, aad ka qurxda badan oo dabcan kulli arday dhowr sano wax soo dhigelaysay aynu ku sabootiyeyno ay ku qalin jabinayaan oo isugu jira laba qaybood, qaybti carabiga iyo qaybti ingiriiska labadaba, aad baan ugu hambalyeynayaa. Dabcan kulli sidii horeyba loo sheegay waxaad soo gaadheen waa jaranjartii koowaad wey. Marka waxaan leeyahay ugu dardaarmaya ardayda tallaabada hore u qaada. One of the English graduates today, I'm saying to all of the students, congratulations, congratulations. Today I'm here to speak a few words about this special and beautiful graduation ceremony. On behalf of today, we are fruit from 2 years of hard work, commitment, reading, writing, listening and speaking. After God, our happiness goes to our teacher, Mr. Mahmoud. Mr. Mahmoud, he really led us to finish our journey and to reach where we are today. Finally, graduation doesn't mean the last day of learning. Marka waxaan leenahay cilmigaad barateen Allah idinku anfaco, Allah idin barakeeyo. Talaabadii koowaad aad joogtaanin waa inaad halkaa ka sii wadaan ood ku dadaashaan. Macad culuumna dabcan wuxuu ka mid yahay cumma, yacni macaahidda markaa gobolkeenna ka dhisan ee lagu dhaato, oo hadda dufcadii shanaad ka qalin jabinayso, si fiicanna u shaqeeyan muasasada weyn ee markaa xigmada ku xidhan. Marka waxaan leenahay yaa loo daymaa la-aaninin halaga waxayahaan. Waxaan ku soo koobayaa, aad iyo aad baan ardayda ugu taaniyeeday inayna qalin jabisay. Sidaa culummadu sheegeenna, waxaan u dardaarmaynaa inay cilmiga sii wadaan oo cilmigu aanu dhammaad lahayn sidaa la sheegay. Macadka iyo maamulkiisa iyo macalimiintana waxaan leeyahay runtii juhdi badan baad bixiseen, Ilaahay idinka abaalmariyo. Macalinku weligiiba wuxuu ahaa lafdhabar bulshada qayb weyn iyo meel weyn ugu jira. Halkaa ka sii wada sidaa horeba loo sheegay, taariikhdu ma dhammaato. Aad wada marabaadka ragga macalimiinta iyo culimada waxa weeyaan dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa taaliintan halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay macadkana culunacaali waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Aad iyo aad baad u mahadsantii dhammaantiinba. Waa culum dhammaystiran. Marka runtii waa aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo cilmigaad barateen, kuwii ku intifaacsada ee ku faa'iidaystana Ilaahay ha idinka dhigo. Sidaa culimada hore sheegtayna, dee cilmigu ma dhammaaday in lagu sii dadaalo oo furayaasha laydin siiyey aad ka faa'iidaysataan.
runtii waxa weeyaan waa farxad weyn inuu qofku markaa meel wax ka bilaabo kuna dhameeyo waa shay markaasi loo baahan yahay waxana ugu wanaagsan inuu qofku wax barto inuu markaasi horta waxa uu wax u baranayaa haatay inuu qof akhlaaqdiisa wanaajinayo tii waxaan idinku dardaarayaa oo nafteyda iyo nafihiinaba inay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan ka baqno aan akhlaaqiyaadkana aynu markaasi wanaajino aaladda ma English and Arabic it is very important but always all the time Arabic should be the first level because you can imagine that the Holy Quran is written in English the Holy Quran is written in Arabic Okay, I see him. I have a lot to talk, but if I see them standing here, خير كلام ما كلا ودلا هم بالي to those who are graduating. حلو بان بده موسى كافني يا دكتور محمد علي النجيه هرمود في كلية الشريعة يا جامعة عمود وقطن بين مناسبة كهله يا يدي. وضرب كلام مش بيجروا حوي يعني مكواحد ين دد علنت الإسلام كواح كبرتي. difaadi shanaad ma had ka tihiin aad iyo aad baydi soo dhawayna wad ku faraxsanahay een macallimiintana waxa la iska dhabardayga dad waxa tiin dhigaya waxa loo soo jeedin iska dhabardaygaysiin u jirtay ilaahay ku leedihiin aad iyo aad ma maasantihiin wad wada salaamaya intaas oo dhana aad u doonayn farxad uma igaba badatay ooga macallimiin ay igu soo dhawayna leeyahay ardayda qalin jabiyeen ku hormariye mabruuk bana alf mabruuk taab badan baad gashay jahdi badan baad sameeyseen een maanta waa yoomul farax maanta aad murihi goosanaysaan ee waxa leenahay nasal laha tabaaraka wa taala an yunira darbakum bil ilmi wal ma'rifa ilahi aqtas tusfi an ama mal fa'an baad aqta saarteene ilahi meesha haydin nuur oo ha yani han noqoto ilahi subhanahu wa taala an yunira darbakum bil ilmi wal ma'rifa ugu dambeyn maamulka maxadka culuumi magaalada Boorama ayaa ardayda mid u gudoonsiiyay shahaadooyinka ay mutaysteen Cabdirasaaq Umar Macadowliyo telefishanka codka bariga Afrika Boorama